tababar soconayo muddo 3 maalmood ah oo ku saabsan xiriirka iyo warbaahinta iyo xuquuqda caruurta iyo xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda haweenka iyo sidii miidiyaha loola kaashan lahaa. Maanta muddo 3 maalmood ayuu soconayaa tababarkaas, waxaa looga faa'iideyn doonaa shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee waaxahooda kala duwan, gaar ahaan waaxda ay qusayso oo ah waaxda wacyigelinta iyo warbaahinta iyo xiriirka ka dhexeeya xuquuqda aadanaha iyo caruurta iyo sidii warbaahinta loo mari lahaa oo loola kaashan lahaa. Tababarka saas buu ku saabsan yahay. Haddii Ilaahay idmo muddo 3 maalmood uu noo socon doonaa insha Allahu tacaala, biidni Ilaahay kariim, haddii Ilaahay idmo ka faa'iideysi wacan, waa adigaa nasiib u yeelateen fursadaas oo ayna siisay wasaaradda haweenka, gaar ahaan waxaan aga mahadcelinayaa agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda.